waxaan horta runtii waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan ka hadli doonaa dhowr qodob. Mid weeyaane dalkan wuxuu burburay, laba shay buu burburay. Burburka waxaa sabab u ahaa laba shay. Tugu horeysa waxay ahayd cadaaladda, siduu sheegay walaalkin Saalax wasiirka Puntland, iyo isxukun, yacni isxukunkii oo xumaaday oo sinaa qaabkii siyaasadda oo xumaatay, wax weyn la wada lahaa. Waayo siyaasadda waa la wada leeyahay, marka la wada leeyahay in laga wada qayb galo ayaa muhiima. Markay taas xumaato ayaa keenaysa inay markaa uu burbur yimaado. Burburkaas markaa labadaas shay baan u sababayn karaynaa maanta Soomaaliya halkay marayso inay tii ay tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaaila baaila warzuqna ijtinaaba. Waa duca mogtahay, waa tani doonayna in Ilaahay xaqa xaqaynu tuso, inuu ku camal fallo oo baatilkana aanu arina inuu baatil yahay oonu ka baxno. Taa weeyanta aynu rabnaa maanta inaynu bilowno oo weliba la rabo in lagu dhidbo oo lagu aasaaso cadaaladda dalka. Talabaad, wax kasta oo cadaaladda laga qabta wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa impact ama saameyn dhaqaale ayuu leeyahay. Wasiirku waa kitaabtay hadda labada qaab dhismeed ee soo hanaanka cadaaladda aad doonaysaan waa in horta laga eegaa xagga dhaqaalaha. Ma kari karaynaa mise ma kari karaynaa? Midda labaad, haddaan imanka qiyaasno, hadda jiraale waxa laga hadlaa baarlamaano ayaa dowlad goboleedii samaysan ee baarlamaankii kalea jira. Markaynu qiyaasno, imise qof ayaa ama heer federaal ha noqoto oo siyaasiya ama heer dowlad goboleed ha noqoto ayaa mushahar la siiya? Imise madaxweyne, imise wasiir, imise maxaa la yidhaahdaa xildhibaan, imise xildhibaan oo heer degmaa? Waxaasoo dhan waxay keeni kusoo baxaysaa, maxay kasoo baxaysaa? Waxay ka soo baxaysaa shilinka yaree islaanta qoraxda aad fadhidaa ay bixiso ayay ka imanaysa, meel kale kama imanayso. Ma u baahannahay horta la isweydiiyo kow, yacni waa inaan eegnaa xagga dhaqaalaha, waynu ka eegnaa wax kasta oo aynu dhisayno, waa inaan xagga dhaqaalaha ka eegnaa. Labo, deyn baa Soomaaliya lagu leeyahay oo imanka 25 sannadood ama 27 sannadood ugu dambeysay deyn baa lagu lahaa. Deyntii in la bixiyaa la doonaya si aad caalamkii uga mid noqoto. Waxaan imanka ballan qaadnay oo xukuumadahan ballan qaadnay waxa la yidhaha staff monitoring program oo ku xakamaynayso, ku ogoleyn inaad samaysid waxa doonaysid. Intaa consolidated budgetka ama budgetka miisaaniyaddaas aad haysatid maa wax kale aanay jirin. Tayib, haddii markaa wax cusub aynu keenno, saameyn bay ku yeelanaysaa miisaaniyadda. Waa inaan ka fikirnaa laba goor, saddex goor aan ka fikirnaa intaynaan wax cusub samayn inaynu eegno miisaaniyaddii ma qaadi kartaa mise ma qaadi kartaa. Waayo waxaa la diidayaa inay yimaadaan deymo inay korto miisaaniyadda ama dowladda ay korto. Marka waxaan rabnaa inaan mar kasta waxaynu qabanaynaa ay noqoto wax ku salaysan dhaqaalaha, labada lama kala saari karay. Waxaan aad ugu faraxsanahay communique-gan soo baxay, warmartiyeedkan soo baxay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaala badan buu taabtay. Waxa ugu horreeya, kii ugu dhibta badnaa oo ah khilaafka ama tarjumad xumada uu keenay inaad ka saartaan waxyaalaha qaarkood. Waayo attorney general baa ku qoray kan Ingiriisiga, haddaad u fiirsateen muujin halkana waxa lagu garyaqaanka guud baa lagu qoray. Marka attorney general iyo garyaqaan inaku, waayo attorney general kan haddaan isweydiino wax ilaali maaha maxaa laa garyaqaanka guud. Marka inaad kala ka saarteen ood ka bedesheen waa mid muhiim ah. Run ahaantii waxaynu doonaynaa oo aynu rabnaa inaan ku tallaabsanno sidii cadaalad loo gaarsiin lahaa dalka. Cadaaladduna wax walba wax aasaas u ah, wax fikir ka duwan fikirkan aan maanta hayno ayaa dalkan isaga laftiisu ka jiro xagjirnima. Sideynu xagjirnimada uga saari karaynaa? Sideynu diinta islaamka ahayd u qaadan karaynaa mid ah maxaa la yidhaha tii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu keenay caalamkan ee ilaahay u soo dhiibay? Si intaa u qaadan karnaa? Seyn uga bedeli karaynaa fikirka ah haddaad iga fikir duwantay waan ku dilayaa? Seyn u bedeli karaynaa? Cadaaladdu waa in lagu bedelaa, waa in penal codkeenu ka tarjuma, waa in maxaa la yidhaahdaa camalkeenu ka tarjuma. Taasaa wax lagu bedeli karaya. Laakiin inta aynu qaadanayno xeer qodob
oranaya oo laga yaabo in 1960kii penal codekeenu aan weli la bedelin dhifteeda leedahay seen markaa taan uga bedeli karaan mar walbaba waa in xasuusnaataan inuu jiro dagaal fikriye oo dalkan ka jira oo aan u baahannahay inaynu ku salayno cadaaladdeenu ku salayno sidaan u bedeli lahayn haddii kale waxaa imika uu taa u taabtay wasiirku leeyahay yacni baabuur taas way sii socon doonta waayo qofka haddaaba ku arka inaad gaal tahay kuley waa kugu dilaya leannaho waad igaga fikir duwan tahay see marka anigi caadi u noqon karay ama adadu caadi u noqon kartaa inaad halkaas socoti qof kule waa ma ku dilaya waayo leannaho waa maxay dowlad ayaad ka mid tahay yaakeef dowladdu maana ahaynteeni dowladdu miyaan ahayntii dadka miyaan ahayntii masalaysay maxaa la yidhaahdaa yacni shacabka aan masalaysay maan ahayn xaggee ka yimaaday masamaday ka soo daayta waa anigii adiga cid kale maaha dowladda lagu sheega waa anigii adiga laakiin maxaan rabnaa inaan aniga adigu ku hagaajinno maxaa la yidhaahdaa sidii nidaam u iman lahaa oo ummaddan cadaalad loogu dhaqi lahaa waa taa way tala doonayaan marka mar walbaba xasuusnaada qaybta dhaqaalaha iyo fikirka meeshan ka jira labadaaba seen uga bedeli wax uga bedeli lahayd si cadaaladdu u horumarto ayaa muhiimadda ugu weyna marka anoon doonayna kusii dheeraado oo shir kaleena un isugay shirki golaha sida wasiirkuba sheegay waxaan aada iyo aada idinku hambalyeynayaa sida fiican ee runtii aada usoo u qeexdeen ee arrimahan aada uga taabateen isbeddelka la doonaya lagu sameeyo intaasna waxay ahayd un xasuusin